iskaashigii milatariga ee Somaliland iyo Itoobiya ay dhawaan kala saxiixdeen ayaa si rasmi ah u bilaabmay waxana ay isu diyaarinayaan labada wadan weerarada ka imanaya magaalada Mogadishu waxana ku cadeynaya labada wadan inay isu diyaarinayaan dirirka canka hadal ah shirinta taliyayaasha ciidamada iyo sidoo oo kale qaar kamid ah saraakiisha milatariga Somaliland oo ka soo dhex muuqday halkaasii Somaliland oo la filayay inay Soomaaliya xiriirka u goyso ayaa kulan golaha wasiiradu yeesheen caalamka waxay ka codsatay inay aqoonsadaan iyadoo xadgudubyada ay fulisay hore iyo kuwa ay hadda ku hawlan tahayba farta ku fiiqday golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa iyadana muran ku aadani uu ka dhex qaraxay xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka oo ay wax ka bedel ku sameeyeen guurtidu halka ay wakiiladuna wax ka bedelkoodii meesha ka saareen xeerkaasina madaxweynaha u gudbiyeen halkii ayay ku biyashaban doonaan duulaamada Soomaaliya iyo Somaliland oo difaac ugu jirta warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta laga soo saaray qodobo 13 kuwaasi oo ay xukuumaddu kula hadlayso shacabka Somaliland beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya oo duulaamo qaawan ku hawlan waqtigan haadirka qodobadaasi ayaa waxa ugu muhiimsanaa in ay dawladda Somaliland ka codsanayso beesha caalamka inay aqoonsato Somaliland taasi oo ay buuxisay dhammaan shuruudaha dawlad lagu noqon jiray sida oo kale waxa ku jiray qodob lagu muujinayo gaboodfalladii aan haba yaraatee lahayn garowshiyaha ee ay Soomaaliya ka fulisay Somaliland ilaa iyo haddana ay ku hawlan tahay oo gacanta ku hayso kuwa kale oo lagu cunaqabataynayo shacabka Somaliland inay fuliso Somaliland ayaa waxay sheegtay Soomaaliya inay heshiiskii wada hadallada si cad uga baxday iyadoo oo jabisay qodobka ahaa in la wada maamulo hawada wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaana warmurtiyeedkan akhriyay Somaliland ayaa sheegtay in wada hadal iyo isfahan wax kasta lagu xalliyo inay jecelayd hase yeeshee ay Soomaaliya dhigtay qusii weeyday bariga Afrika iyo baqcada ay ku taalo oo nabadgelyada waqtigan haadirka ah aanay wanaagsanayn ay kaalin adag kaga jirto xasiloonideeda waxa inta uu ku dareeyay warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay Somaliland leedahay xuduudo cayiman sida oo kale dhammaan buuxisay shuruudaha laga doonayay dawlad waqtigan haadirka ana ay mar kale ku celinayso in caalamku uu aqoonsado oo calankeedu uu ka babado xarunta qaramada midoobay inkastoo ay si diblomaasiyadeysan u soo gudbiyeen 13 qodob golaha wasiirada ee Somaliland ayaa haddana shacabku waxa ay ka filayeen weero iyo go'aamo la iskaga difaaco duulaamada qaawan ee waqtigan haadirka ah ay Soomaaliya ku hayso hawada Somaliland hase yeeshee xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay inay shirar u socdaan sidoo kale ay ka arrinsanayso sidii arrintaasi talaabo looga qaadi lahaa xeerka doorashooyinka isku sidkan ee 2024 ayaa isaguna waxa uu muuqdaa muran hor leh inuu gelayo kaasi oo golaha guurtida iyo golaha wakiilada ka dhex bilaabma waxana la filayaa in golaha guurtidu ay ishortaagi doonaan wax ka bedelkii ay sameeyeen oo ay ishortaageen golaha wakiiladu gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaana ila wareediyo sheegayaan inuu toddobaadada fooda inagu soo haya arrintaasi ka hadli doono sida oo kalena sheegi doono xeerkaasi inuu u hogaansanayn dastuurka Somaliland iyo shuruucda waqtigan haadirka ah ay ku kala soconayso golaha wakiilada ayaa isaguna xeerkaasi wax ka bedelkii diiday waxana uu u gudbiyay madaxweynaha Somaliland si uu saxiixa ugu dambaysa ugu sameeyo madaxweyne Biixi ayaana la filayaa inuu xeerkaasi isaga laftiisu ka arrinsan doono iyada oo ila wareediyo qaarna ay sheegayaan inuu u gudbin doono isaga laftiisu maxkamadda sare oo go'aanka kama dambaysta ay ka gaari doonto duufaano siyaasadeed ayaana uu horseedi karaa haddii muranka golaha guurtida iyo wakiiladu uu sii fogaado iyada oo markii horeba xeerkani uu sanadihii ugu dambeysay ka dhaliyay Somaliland hadal hayn badan oo mucaaradka iyo muxaafidku ay ku kala tagan yihiin hase yeeshee go'aanka kama dambaysta ah waxa leh maxkamadda sare iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iskaashiga milatari ee dhinaca difaaca ay dhawaan kala saxiixdeen dawladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa si rasmi ah u bilaabmay saraakiil ka tirsan milatariga labada wadan ayaana ka soo muuqday magaalada Addis Ababa kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii ay u difaaci lahaayeen madaxbannaanida labada wadan iyo cid kasta oo xadgudub ku ah ama se ka soo horjeeda labadan dhinac wixii ay dan moodeen iyo heshiiskii ay wada galeen bishii koobaad 2024 ila wareediyo milatari oo sirdoon ayaa waxa ay sheegayaan in aan la soo bandhigin haba yaraatee saraakiisha ciidanka is afgaradkooda hase yeeshee ujeedadoodu uu ahaa sidii ay u difaaci lahaayeen xuduud iyo ciidan ba qorshayaasha ay Somaliland iyo Itoobiya leeyihiin labadan dhinac ayaana waqtigan u arkaa in cadow kaliya ay leeyihiin kaasina uu yahay dawladda Soomaaliya oo ku hawlan talaabooyin diblomaasiyadeed iyo awoodiheedii ugu dambeeyay oo ay isticmaalayso kuwaasi oo ah hawada Somaliland inay sheegato diyaarada ay ka cilisay oo ay shacabka ku majara habaabinayso wararkan malaawaalka ah ayaana Somaliland iyo Itoobiya ay kulamo joogto ah kale yihiin kuwaasi oo ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyo kasta oo ay dawladda Soomaaliya fulin karto waxaana la filayaa kulamada u socda saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Somaliland iyo Itoobiya kala metelaya inay soo saaraan talaabooyin ka jahwareeriya diblomaasiyiinta Soomaaliya ee ku hawlan curyaaminta iyo isortaagidda horumarka labadan wadan talaabada ugu buunbuuninta badnayd dhinacooda oo ahayd inay joojiyeen diyaarad Somaliland ku soo wajahnay taasi oo wafdi ballaaran siday ayay u arkayaan guul weyn oo ay gaareen iyada oo Somaliland iyo Soomaaliyana hawadu ay ka dhaxaysay hase yeeshee heshiis siyaasadeed iyo wada hadallada ay Soomaaliya kula soo wareegtay hawada Somaliland hase yeeshee arrintaasi ayaa waqtigan xaadirka ah ay si weyn uga arrinsanayaan mas'uuliyiinta sarsare ee Somaliland Itoobiya ayaa wadamada Carabta oo warmurtiyeed ka soo baxay qaarkood ku tilmaantay mid aan waxba ka gelin Somaliland iyo Itoobiya kuwaasi oo aanay waxba ka khusayn Soomaaliya wadan la yiraahdana warmurtiyeedkaasi uu ka hadlayay heshiiska taariikhiga ah ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay laba dawladood oo madax bannaan isfahan dhex maray kaasi oo fulintooduna uu iyaga u yaalo hase yeeshee Masar iyo dawladaha kale ee Carabta aanay waxba ka qusaynin arrintaasi ayaana ay si cad ganafka ugu dhufatay Itoobiya iyada oo shirki igad oo maanta ka furmayay wadanka Ugandana ay ka soo qayb gali waayeen 3 wadan oo Itoobiya ay ku jirto tani ayaa ku ah wajigabax siyaasadeed iyo guuldarro weyn oo la soo gudboonaatay dawladda Soomaaliya maadaama dadaaladii diblomaasiyadeed ay fashilmeen waqtigan xaadirka ah aanayna ka gaarin wax guul ah oo la taaban karo ilaa iyo hadda muddo 18 maalmood ah hase yeeshee geed dheer iyo geed gaabanba waxa ay u koreysaa xukuumadda xamar ka jirta sidii ay isu hortaagi lahayd heshiiska Somaliland iyo dhex maray dawladda Itoobiya kuwa kala fogaan iyo sidoo kale si dhala godob cusub oo ay Soomaaliya ka gasho Somaliland ayuun baanay u muuqanayaan duulaamada iyo weerarada qaawan ee waqtigan xaadirka ah ayaa awoodii aqoonsiga labada wadan isku biiritaankoodii ku 960 ay ku heleen taasi oo ah mid aanay Soomaaliya gaar u lahayn hase yeeshee labada wadan ay wadaagaan adduunkuna uu ku dhexdhexaadinayay markii ugu dambeysay go'aanka ay Soomaaliya gaadhay iyo awoodeeda ugu dambeysay oo ay isticmaalayso waqtigan xaadirka ah diyaaradaha ay sheeganayso inay hawada ka celinayso ayaana aan keenayn wax najiito iyo isfahan ah oo labada wadan soo dhexgala marka la eego xiisadda siyaasadeed ee geeska ka aloosantay Somaliland iyo Soomaaliyana ay calanka u sidaan meesha ay ku biyo shubanayso waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay Somaliland ka soo saarto war arrinta hawada ee ay Soomaaliya waqtigan xaadirka ku awood sheeganayso iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee kale ee ay ku hawlan yihiin mas'uuliyiinta xamar oo waqtigan xaadirka ah wajigabax siyaasadeed kala kulmay adduunka